السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهذه السلام يا دمان أصحابتي إذا إجلا صعود قيامها كلا دون برها بلوشدا sidoo kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan waa jimcadii koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan weydiisanaynaa inta inoo hartan inuu Ilaahay subhanahu wa ta'ala khayr inoogu dhameeyo sidoo kalena Ilaahay naga dhigo kuwii ka faa'iideysta bisha barakeysan ee Ramadaan. inta kadib waxaan jeclaystay inaan halkan idin kula wadaago fariin yar iyo waliba talooyin yar oo ku socoto waalidiinta Soomaaliyeed gaar ahaan kuwooda ku nool dalkan Sweden maadaama bishan barakeysan Ramadaan ay sanadkan ku soo aaday xilli markaasi iskuuladii iyo shaqooyinka ay furan yihiin waliba anfurka uu soo galayo waqti hore iyadoo markaasi isku soo aadayo xilliga caruurta la jiifin lahaa ama cashada la siin lahaa iyo xilliga anfurka markaasi la sameyn lahaa. marka taa beddelkeeda inaan u aragno fursad weyn oo ina soo martay aan ugu faa'iideysano qaab kale ka duwan qaabka markaasi aan hadda u fikireyno. haddaba talada koowaad oo aan rabo inaan halkan u soo mariyo waalidiinta Soomaaliyeed haddii markaasi ay muuqaalkan daawan doonaan maxay tahay. talada koowaad haddii aad haysato caruur xoogaa rooroon 7 jir wixii ka weyn oo kale isku day xilliga anfurka la sameynayo kale inay markaasi anfur sameynta iyo nadaafadda guriga iyo diyaarinta wax walba inay qayb ka noqdaan. taasi waxay noqon kartaa markaasi cunuga inuu markaasi maskaxiyan inuu markaasi u koro isla markaasina uu ku noqdo caawinaad markaasi oo aad u baahan tahay aysan noqonin kaliya iga fariista fadhiga ama TV-ga daarta macna anfur baan sameynaya kaliya naqan oo aad ilmaha aad u dhiibto shaqooyin kala duwan. kuwa qaar aad dhahdo kale idinka maad waxa ku qorantiin nadaafadda idinka waxa ku qorantiin ma aragtay maxaa la dhahaa ii sheeg fadhiga hagaajiya kuwa qaarna ay ku qornaadaan inay markaasi anfurka qayb ka sameeyaan. waliba waxaad fursad u siin kartaa maalin walba anfurka markii la sameynayo inaad macnaha talada qayb ay ka noqdaan oo aad tiraahdo maanta maxaan sameysanaa anfurka. taas oo ilmihii siinayso inay markaasi ay dareemaan mas'uuliyad sidoo kalena ma aragtay ay dareemaan in ay go'aanka guriga iyo waxyaabaha la sameynayo inay qayb ay ka yihiin. dabcan in macnaha ay ku tababartaan waqti fiican inay markaasi cuntada kala duwan kuwa ay ma aragtay aan salaatada oo kala jarjari karaan cuntooyin kala duwan ay sameyn karaan. dabcan jikada adoo ku sii deynaynin laakiin basasho kale hadii aad macnaha cunug kamid ama gabar kamid u dhibto haye basasha adiga noo sii jar adiga qashinkan ma aragtay meesha ka sii gur adiga weelkan sii yani isha sii dhaqo kala sii habay macnaha waxa soo dheedal waxay ku tusaysaa waxay tahay inay markaasi qayb ay ka yihiin anfur sameynta guriga. sidoo kale fursad kale ayaa meesha ku jirto oo ah markii anfurkii la gaaro in miiska la soo wada saaro maadaama waqtiga cashada ay cun lahayn anfurkii oo isku soo aaday waxa marka waalidka ugu faa'iideysan karaa waxay tahay inay markaasi hal miis ay ku wada anfuraan la isku barto lagu sheekaysto sidoo kale ma aragtay tarbiyada iyo aadaabtii ma aragtay ku saabsanaa macnaha in cuntada marka la cunayo kale adkaaraadkii loo baahnaa iyo si tartiib ah yani la isku gudbiyo. sidoo kalena iskuulkii wixii dhacayna macnaha fursad dabcan oo markaasi wax la iskaga weydiiyo loo helo. marka in loo arko fursad weyn ah oo dabcan ma aragtay isku soo aaday in ma aragtay loogu faa'iideysto ayaan macnaha u soo jeedin lahaa waalidiinta Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku nool dalkan Sweden iyo gaar ahaan qurbaha yani qaybihiisa kala duwan maadaama saacadaha inta badan hadda ay aan isku wada dhownahay maadaama waqti hore uu soo galayo waqtiga anfurka. intaas markaan macnaha qaybtaas ugu gudbo waxaan rabaa qayb kale oo iyadana ma aragtay oo talo fiican ah oo ay waalidkan uu ka faa'iideysan karo inaan qaybtan aan ku xijiyo. talada kale oo aan rabo dabcan inaan la wadaago waalidiinta Soomaaliyeed gaar ahaan kuwada ku nool qurbaha waxa weeye maadaama bisha barakeysan lagu jiro inaan marka insha Allah siyaabo kala duwan aan ugu faa'iideysano insha Allah. marka waxaan idin la wadaagi doonaa insha Allah waxaa jira ma aragtay website-yo oo dabcan hadda website-kan wuxuu qusayaa reer Sweden waa luqada Swedish-ka ku qoran yahay waxa weeye tusaale ahaan hadda Ramadaanka oo kale yani ii sheeg waxyaabaha uu ka kooban yahay sababta loo soomayo dabcan goormo bilowda Ramadaanka goormo dhamaada oo qaab yani ii sheeg dhalinyaro ama caruurta oo kale maskaxdooda si tartiib ah yani loo sameeyo oo activity ama u sameynayaan oo kale warqado yar oo ma aragtay kala ra'y waxyaas ay mari karaan ilmaha insha Allah. website-ka qaabka loo galaayo sida aad ula soo baxaysaan wax walba insha Allah ayaan qaybtan ma aragtay xigto idin kula wadaagi doona insha Allah la socod wanaagsan. waxaan rabaa hadda inaan idin la wadaago website-ka magaciisa waxa la yiraahdaa saa u jeedaan qamar design google-ka taasda ugu qortid oo kale qaybta kore aad ku dhufanaysiin oo idin soo bixi doonto. website-ka marka waxyaabo badan ku fiican yahay oo ah wax badan oo ma aragtay material oo ma aragtay dhanka diinta oo kale hadii aan leeyahay Ramadaanka ciid oo kale oo ay ilmaha markaasi aad guriga ku sharxi karaan sidoo kalena ay ma aragtay activity ama ma aragtay activity ay ku sameyn karaan ayuu qofka ka heli karaa.
waxyaabaha aad ii qanciyay marka ana hadda inaan rabo inaan idinla wadaago waxa weeye oo hadda aan haystaa tusaale ahaan midkan hadda ugu horeeya oo kale hadda aniga waa soo baxsaday wuxuu ku fiican yahay wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo ma aragtay intaasoo qaybood ilaa iyo 8 page camal weeye waxyaaba uu ku fiican marka waxa weeye tusaale hadda qayb page-ka koowaad oo kale fiiri waxaa ku qoran mid arbesefte om Ramadan niveau 8 waa marka page-ka koowaad marka ilmaha waxay sameynayaan meeshan waxay sameynayaan color way kalareynayaan fariileegay sameynayaan kan oo kale waxa weeye timirtii oo kale waa quraankii waa salaad macnaha salaad lagu tukanayo kale ma aragtay masaajidka oo kale inay kala mariyaan sidoo kale zakaadka hadan way soo soconayaan fiir marka meeshan del et vaari Ramadan muxuu yahay Ramadan ilmiina xogo u sheegtid sidoo kale ma arkino maxaa la dhahaa vilkan of December of Ramadan Shacbaan miya Ramadan miya ama Shawaal miya ilmi wuxuu ku baranayaa bilihi oo islaamku ku baranaya sidoo kale meeshan fiiri ilmi free village waa marka waxa leeyahay hur ser månen ut när Ramadan börjar rita de får fantasera och rita med fat det finns ingen rätt eller fel muhiimadu waxa waa inay wixii fahansan yihiin oo laakiin waalidkan inuu xoga yar u yar sharxo de ilaa ay hoos u jeedaan marka insha Allah idinka gali doono oo tartiib u fiirin doono oo u fiirin doontaan insha Allah karo kale masaajidka waa marka waxa waa maaragtay qaybaha inta dhan isku mid ka dhig wuxuu ku baranayo qofka tiradii wax walbo ya okay qaybtan oo kale hadda waa qayb ah u soo jeediyay lila bookana la kanne isagana waa kana waa forklaring yar ramadaanka wax walba ku saabsan oo kale fasting maxaa waaye varför vi fastar under Ramadan waa exact waa korfatat oo lättläst oo ma aragtay waalidka dabcan uu ma aragtay u sharxi karo ilmaha kale guriga jooga kan oo kale fiiri dahab behöver inte fast dadka aan laga rabin inay fastayaan wax qadaan oo kale soo baxsanaa qofka soo maalin walba ma aragtay qayb buu qofku muraajaco ugu sameyn karaa ilmaha ma aragtay guriga markay joogaan kan oo kale ducadii oo kale waxaan hadda in tusaayo isla qaybta un baa ka soo baxsaday marka haddii aad hoos u degtaan bulida waxaan dhan waa qaybaha ka mid ah meelaana ka helaysaan sharaxaad haddii ahaan lahayd gratis material waaye af carabi ah ramadaanka ku dhufanaysa tusaalahan meeshaas waa kana alto Ramadan hadda idin tusi hal qayb example ah hemta markaa dho meesha bulida hemta arbesefte niveau 8 saano ku noqonaa warka midka idin tusay waa waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka faa'iideysan doontaan sidoo kale dhamaan asxaabta kale oo aad la wadaagi doontaan si caruurtooda ugu faa'iideystaan insha Allah assalaamu calaykum waa ku maasan tahay daawashada hadda inta soo gaartay sidoo kale waxaan rajeynayaa insha Allah muuqaalkan inaa wax una insha Allah ka faa'iiday haddii aad is leedahay muuqaalkan ama fariintan waalidiin badan ayaa anfici doonta insha Allah la sii wadaag insha Allah oo maaragtay u shargalay si ay waalidiin badan ugu faa'iideystaan idinkana waxaa idin leeyahay insha Allah mar kale mar labaad Ramadan wanaagsan Ilaahay subhanahu wa ta'ala ha naga kuwi ka faa'iideysto إن شاء الله أسكو صدعينه سيجارنا يقول صدعية ولكن على أسلوب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.